madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismail Omar Guelleh ayaa sheegay inaanu ilaa hadda maqal wax sheegaya in shirkadda DBWL ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta ay maalgelin ballaaran ku samaysay ama ku samaynayso dekadda Berbera ee dalka Soomaaliland. Waxa kaliya ee uu ogyahayna uu yahay soo jeedimo mashaariicada sida uu ku dooday. Madaxweyne Guelleh oo waraysi siiyay shabakadda The African Report oo xarunteedu tahay dalka Francisca waxa uu shirkadda DBWL ku dhaliilay in ay caan ku tahay in marka hore ay buuq iyo hadal hayn badan abuurto laakiin intaas kadib aanay waxba qabanin. Waxaanu yiri hatta wiishka ugu yar oo kor loo taagay kuma arkaysid annaga ayaa taas soo ogaanay. Madaxweynaha Jabuuti Ismail Omar Guelleh oo waraysigan oo bixiyay 24 bisha November 2020 lagu weydiiyay khilaafka ganacsi ee ka dhaxeeya ama u dhaxeeya dalkiisa iyo shirkadda DBWL waxa uu sheegay inay wali dacwadii arintaas la xiriiday ka socoto maxkamad ku taala magaalada London ee dalka Ingiriiska lagana yaabo in ay dhaqso uga bilaabanto dalka Mareykanka. Waxaase uu DBWL ku eedeeyay in ay ka madax adeegayso in ay la fadhiisato dawladda Jabuuti si ay uga wada hadlaan arintan. Lacag dooni maayaan waayo lacag badan ayay haystaan. Waxa ay doonayaan waa in kootadii hore oo kale dib loogu soo celiyo ayuu yiri madaxweynaha Jabuuti. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ku eedeeyay shirkadda DBWL in uu qarsoon yahay qorshe siyaasad dhuleed oo ah in ay gacanta ku wada dhigto dhammaan dekadaha gobolka. Waxaanu sheegay in Jabuuti aanay ka mid noqon doonin shaqada ay dhigteen dibna ugu noqon doonin heshiiskii hore u jiray. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismail Omar Guelleh oo wax laga weydiiyay kooxda Al Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa sheegay in wali aan lagu guuleysan in xididada loo siibo hogaamiyayaashii Al Shabaab, taas oo tilmaamay in ay waajib tahay in la sameeyo si wax looga qabto Al Shabaab oo uu sheegay in ay isku fidisay gacan ku hayntii dhaqaalaha ilaa heer ay gaadhay in ay noqoto nooc maafiya ah sida uu ku dooday madaxweynaha Jabuuti. Madaxweyne Guelleh oo sii wata jawaabta uu ka bixiyay su'aasha laga weydiiyay Al Shabaab waxa uu yiri koontiinar fara ku tiris ah ayaa ka baxsada, waa ay cashuuraan, baad ayay ka qaadaan, waxna way marsadaan. Waxaas oo dhan ka sii daran in ay bi'inayaan mas'uuliyiinta, sida ayuu yiri madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlayay sida ay kooxda Al Shabaab wax u marsadaan cashuurahana uga qaadaan badeecadaha ka soo degaya kuwa ka dhoofaya dekadda magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Aanu intaas ku daray in Al Shabaab ay ciidamadeeda ka qorato xeryaha qaxoontiga iyada oo dhalinyarada bilaa shaqada ah siinaya cunto kadibna ku shubaya afkaartooda tababaro iyo hubna siinaya. Madaxweyne Guelleh waxa uu sheegay in uu ka cabsi qabo in Al Shabaab ay ku guuleysato in ay ka mid noqoto baarlamaanka soo socda ee federaalka Soomaaliya. Doorashadii sharci dejinta ee Soomaaliya waxa loo mudeeyay sanadka 2021 waxaan ka cabsi qabnaa in aynu ku dambayno baarlamaan ay Al Shabaab si dadban u maamusho, waayo waxa ay iibsan doonaan taageerada xildhibaanada ayuu yiri madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismail Omar Guelleh oo intaas ku daray inaanay jirin maalin ay Al Shabaab maanta kaga khatar badan tahay gobolka Geeska Afrika oo dhan. Geesta kale mar wax laga weydiiyay dagaalka u dhaxeeya dawladda federaalka ee Itoobiya iyo maamulka Tigrayga waxa uu sheegay in ay jecel yihiin deganaanshaha iyo midnimada dalka Itoobiya. Cabdi Fattax Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.